kulanti wanaagsan qiyaarta qiimaha leh ee hawada nagala socotay Mirob oo dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida qarax baabuur oo maanta ka dhacay isgoyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho 8 qof oo ay ku jirto gabar ka tirsan shaqaalaha xafiiska raisul wasaaraha ayaa ku dhintay Haweeneyda ka tirsan madaxda shirkadda Huawei ee laga sii daayay Canada oo maanta ku noqotay waddanka Shiinaha. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo VOA u sheegay in dunidu ay iska kaashato sidii argagixisada looga tirtiri lahaa caalamka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. An ku bilowna ee booliska Soomaaliya ayaa sheegay in 8 qof ay ku geeriyoodeen qarax maanta ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ku jirta gabar ka tirsanayd xafiiska raisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdul Qadir Maxamed Cabdulle. Qaraxa wuxuu ka dhacay meel aad loo ilaaliyo ku dhow isgooska qalgaabta halkaas ku taala bar ciidan oo ay degan yihiin ciidamada koofi guduuda ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Hafiyeen u hadla ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 7 qof oo shacab ah iyo mid ka mid ah askarta ciidanka booliska Soomaaliya gaar ahaan kuwa taraafikada. 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska ceelgaabta gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo hoteelada ka agdhow baabuurtaas xilligii ay u diyaar garoobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin nafti haliga ah gaarigii ayaa ku qarxay barta wuxuuna dhibaateeyey habaha ugu darnaatee hooyo 82 caruur ah midna 3 jir yahay midna 4 jir yahay oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada bas beelay hooyadii iyo labada caruurtaa. Dhimashada guud waxay leegtahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof dadka dhinta waxaa ku jira sargaal sare oo ka tirsanaa xafiiska raisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo lagu magacaabi jira Hibaaq Abuukar. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga yaqaan Muqdisho, waxaana maanta lagu aasay 3 ka mid ah dadkii maanta ku geeriyooday qaraxa ka dhaca Muqdisho qabuuraha iskool Buluusi ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ehelada dadka maanta qaraxa ku geeriyooday oo markii la aasa kadib eheladiisan kula hadla goobta ayaa u sheegay VOA in walaalkiis Maxamed Deeq Cabdalla uu ahaa qof firfircoon kana mid ahaa dadkii maanta ku dhintay qaraxa ka dhaca iskooska qalgaabta meel ku dhow mid ka mid ah irdaha laga ilaaliyo aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdalla soo baxay bartay biladka maxaa la hadlay bilad ka mid ahaa qaraxan maanta ku dhinteen ku dhawaa 9 qof dhaawacnuhu ka soo gaaray 9 kale ayaa ka dhacay iskooska qalgaabta meel ku dhow mid ka mid ah irdaha laga ilaaliyo aqalka madaxtooyada Soomaaliya waxaana qaraxan iyo mid shalay ka dhacay fila baydhabay ku soo beegmayaan iyadoo si weyn arrinta ammaanka iyo siyaasadda isku hayaan labada xafiis ee ugu sarreysa dalka waa madaxweyne farmaajo raisul wasaare Rooble waxaana meelaha sida gaarka doodu u hareynaya ka mid ah arrinta ammaanka Soomaaliya gaar ahaana taliyihii adanisa iyo arrimo kale oo la xiriira guud ahaan xayndhaabka amniga Cabdulqaadir Okey Qubanaha Maanta VOA Muqdisho Cabdulqaadir Okey VOA Muqdisho Dowladaha Kanada iyo Shiinaha ayaa isweydaarsaday maxaabi siyaasadeed kadib markii dowladda Shiinuhu ay xabsiga ka sii deysay 2 muwaadin oo Kanadiyaan ahaa saacada uun kadib markii dowladda Kanada ay sii deysay madaxii maaliyadda ee shirkadda telefoonada ee Huawei oo iyadu 2 sano xabsi guri ku ahayd waddankaasi Kanada. Meng Wazu oo ka mid ah madaxda shirkadda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee ugu weyn waddanka Shiinaha ee Huawei ayaa maanta dib ugu noqotay magaalada Shenzhen oo ay ku taalo shirkaddeedu. Meng ayaa lagu xiray magaalada Vancouver ee waddankaasi Canada bishii December ee sanadkii 2018 kadib markii ay ruqsaddii xiritaanka ahayd soo jartay maxkamad ku taalla magaalada New York. Waxaa lagu eedeeyay in ay ku lug lahayd isku dayo ay shirkadda Huawei qalab uga iibsanaysay Iran, taasoo xadgudub ku ahayd cunaqabateynta uu Mareykanku saaray Iran.
سی دین تهدا ایاتمید که دیب مرکیه ایاده یو دعوت اوجیاش آمریکان کوایسلا گرتن هشیس اقلان ایا این حریه دیده دیب لوگو سوئیلیوم دنکا کل رئیس وزاره کانادا جاستین ترودو ایا مانته حقیقی این دولت دشینو هوایسی دیسل لب موادین او کنادیانا او کوچرنا ودن کاسی شینها مایکل کوفریگ یا ولی با مایکل اسپاور ایا لغو حیره شینها وحیر اون که دیب مرکی ایا عیدن که کانادا حیران مذاحی مالیه ده شرکت ده تلفن ندا وای ادال کاسی شینها hogamiyasha wadamada Mareykanka, Japan, India iyo Australia ayaa si wada jir ah wacad ugu maray in ay gobolka Indo-Pacific ka dhigi doonaan goob ka caagan cabsida iyo cagajuglaynta. Hadalkaasina waxa uu ka soo baxay shirki ugu horeeyay oo ay madaxda wadamadaasi fool ka fool u yeeshaan jimcihii. Madaxda 40 wadan ayaa midnimo muujiyay xilli uu sii kordhayo walaaca ay ka qabaan saameynta Shiinaha ee gobolka. kulan qaatay muddo 2 saac ah oo ay jimcihii ku yeesheen aqalka cad ee madaxda dalalka Mareykanka, Japan, India iyo Australia ku sheegeen in ay u taagan yihiin inuu shaqeeyo nidaamka iyo kala dambeynta, xurriyad iyo waliba in nabad lagu xaliyo muranka, lana ixtiraamo madaxbannaanida dhuleed ee qaramada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, Ra'iisul Wasaaraha Australia Scott Morrison, Ra'iisul Wasaaraha Japan Yoshihide Suga iyo waliba Ra'iisul Wasaaraha India Narendra Modi ayaana qoray saxaafadeedkooda ku xusin magaca Shiinaha. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix Tshisekedi oo wareysi siiyay idaacadda VOA-da ayaa xusay in lagama maarmaan ay tahay in dunida laga ciribtiro argagixisada oo uu sheegay in ay dhibaato ba'an ku hayso gudaha qaaradaha caalamka. Tshisekedi oo u waramay Marios Magunga ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Afrika ka socda. La première mesure c'est d'abord de renforcer les capacités de nos forces de sécurité. wuxuu yiri marka ugu horeysa waa in la xoojiyo ciidamadeena amniga sidoo kalena maalgelintu waa in ay qayb ka noqoto amniga argagixisada ku sugan gobolka saaxil waxaa la oran karaa waa natiijo ka dhalatay go'aamo ay qaateen dowladaha yurub iyo amerika waxaa ka mid ahaa taliskii qadaafi sida looga adkaaday taasi waxa ay horseeday in argagixisadu ay gobolka ku fido faransiisku waxa uu ku mahadsan yahay inuu horkacayo dagaalka argagixisada ee gobolka saaxil laakiin faransiiska oo keliya maaha waa howl iyo go'aan annaga oo idil inoo yaala waxaa la gaaray waqtigii aan isku iman lahayn oo aan istaageeri lahayn si aan uga adkaano argagixisada waayo argagixisadu waa cudur oo haddii aan la daweyn fidi kara oo meel ka baxsan afrika ku sii fidi kara argagixisadu hore iyay dhibaato uga geysatay yurub amerika eeshiya waana hawl qof walba u taala in uu wax ka qabto waa cudur marka waa in laga tirtiraa koonkan aanu ku noolnahay de défaire le régime Kadhafi. Et à cause de cela, ben, ça s'est déversé sur toute la région. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha ururka midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix Tshisekedi waxa uu u waramay idaacadda VOA-da. Ugu dambeyntiinaasi kululaashaha cimilada adduunka ayaa bedelaya xeebaha caalamka. Dhirta iyo waliba xayawaanka aan u dulqaadan karin biyaha diiran ayaa bilaabay in ay u qaxaan dhulka qabowga ah. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyaha VOA-da Veronica Balderas, waxaana soo jeedinaya wariyaheena Jamal Ahmed Isman. Tani waa jasiiradda Goodwin ee Virginia. Waxaad halkan ku arki kartaa xeebta oo si tartiib tartiib ah u baaba'aysa. Kadibna haddii aad sidaan u sii fiiriso, waxaa jiro cusbo oo keliya oo bedelaya keyntii mar halkan ku ooli jirtay. Kani waa saynisyahan Tyler. Waxa uu sharaxayaa in geedaha aysan ku noolaan karin dhulka qoyan cusbada leh ee ka imaanaya kor u kaca heerka badda iyo duufaanta webiga York sababtoo ah isbeddelka cimilada oo ay sababeen bini'aadamku biyuhu way sii kululaanayaan oo sii fidayaan meeshii geedaha barwaaqaysanaa ay mar taagnaan jireen hadda wuxuu yiri waxaanu leenahay kaymo aakhireed waxaana sii xumaanaya isbeddelka cimilada keymaha waa kaydiya mug leh oo kaarboonka oo markay si tartiib tartiib ah u dhintaan kaarboonka ayaa dib loogu soo celiyaa qaar ka mid ah nidaamka dabiiciga oo ay ku jirto jawiga taasoo sidoo kale horseedaysa inay suurogal noqoto kuleyl badan oo caalami ah iyadoo loo marayo isbeddelka cimilada goobahan oo kale ayaa caawiya in ay nadiifiyaan meelaha ay biyuhu maraan waxay ka ilaaliyaan waxyeelada duufaanada laakiin iyaguna way maansheynayaan
waxay awood u leeyihiin inay u haajiraan gudaha si ay naftooda u badbaadiyaan. Laakiin horumarka ka jira xeebaha ayaan u suuragalinayn in ay meel aadaan. Bangladesh, parts of India. Bangladesh qayb ka mid ah Hindiya, Thailand, Myanmar iyo Vietnam waxay leeyihiin kuwani dhul ballaaran oo toos ah oo kuleelaha ku dhacaya, iyagoo geedahana ay yihiin noocyada ugu badan ee aaggan. Annaguna waxaanu baabi'inaynaa salka nidaamyadaas. Saynisyahan Deborah Stenberg ayaa shabugyo jiidaysa si ay u ururiso muunada noolaha kale ee guuraya sababo la xiriira isbeddelka cimilada. Ha, marka kuwa waa kumbiyuutarro, bariis qolof leh oo waa nooc ka mid ah qaybta dhexe ee shabakadda cuntada. Waxaa loogu yeero bamka biolojiga. Waxay ka caawiyaan inay ku quusiyaan carbon dioxide ka gaaska ugu weyn ee kulaynta adduunka ilaa iyo moolka badda. Haddii aanan haysan bamka noolaha, marka carbon dioxide-ka hawo mareenka ayaa 50% ka sarayn doona sida uu hadda yahay. Haddii uu carbon dioxide-ka ka saro mara hawada, taasi waxay keenaysaa saameyn aqalka dhirta lagu koriyo, taasina waa mid sii kululaanaysa. Kulaylku wuxuu iska bedelay halka ay ka howlgalayaan dadkan. Waxaan haynaa noolahan ku nool kulaylka iyo dhulhoosaadyada, kuwaas oo ballaarinaya baaxadooda meel ka durugsan dhulbaraha. Kadibna noocyada noolahan ee dabaylaha ayaa heshiinaya in badan oo ka mid ah xayawaanka kulaylaha iyo kulaylaha ayaa ka yar, sidaa daraaddeed uma fiicna daabulida kaarboonka. Saynisyahanada adduunka oo dhan ayaa indhaha ku haya saameynta taban ee isbeddelka cimilada. Waxa kale oo ay aad ugu dadaalayaan sidii ay bay'adu isu bogsiin lahayd. Iyada oo qaybo badan oo ka mid ah dadaallada lagu soo celinayo deegaanada aasaasiga, saynisyahanadu waxay ka soo ururinayaan miraha seeraha si ay ugu adeegsadaan mashaariicda dib u dhiska. Noocyada geedaha ayaa sidoo kale ah nooca kaarboonka. Marbay ku badnayd Chesapeake Bay, laakiin waxay dib ugu dhimanaysaa heerkulka sare. Biologiyaqaan Christopher Patrick iyo kooxdiisa waxay raadinayaan jawaabo. Halkii aan ka abuuri lahayn geedo beereed, waxaan sidoo kale beeraynaa noocyo kale. Noocyadaasina waa seeraha kale ee badda ee ku yaalla Chesapeake Bay oo loo yaqaano witch on grass. Waa noole runtiina waxay xamili karaan heerkulka sare. Rajada ugu dambeysa ayaa ah in labada nooc oo ay midba midka kale ka caawin karayso inuu noolaado oo uu ka ilaaliyo khalqiga kale waqti isku dhow. Kalluunka yaryar iyo carsaanyadu waa tiro aad u badan. Waxay leeyihiin heerar koritaan oo degdega, waxayna si fiican ugu noolaadaan dusha cawska. Sidaasi darteedna saameynta adeegani wuxuu muhiim u yahay kalluumaysiga. Xilliga dayrta ee 2020, abuurka cawska fidsan ayaa markii ugu horreysay lagu beeri doonaa mashruuc dib u celin ballaaran lagu sameynayo Melodow Virginia Beach. Waa mashruuc tusaale u noqon karaya xeebaha liita ee adduunka oo dhan. Guud ahaan daawadayaal barnaamijkeenii Qubanaha Maanta, intaa ayaan ku joojinayaa intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono berrito haddii uu eebbe idmo. Waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.